بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأصحابتي ذمي البطن وتحلتك جوقتين والسلام سيدتين حالتين يغرما ما شاء الله. أنا وإذن في عنا إلى ما تسكلي إلهي أنا قحاف ما تقبنا ينسون نبد إلي يا ما تسكلي ما شاء الله. يعني تحبتي ذا ما انتو حقنا ولا روتين ما شاء الله قروا هاجينا وضنا كرغا اسكا هاجينا ما انتا الحمد لله اي ما نويف طواع صور دعلي واي ما دوبب يا واسكنتي ما شاء الله شقالو جرا ما انتا قولك او الربا اللي اقاجو لك لك حيوا وري لك ديغو ما شاء الله لك ديغو او كال عرق لك ديغو فانتين يا narka wa soo dhacda qofti wa timid wow joodar gal qaad oo ya aan ku dhaa joodar si xulus yahay bisinka gacan u taagan ku dhaa gacan ya aadi maana ku dhaa maalmaan borbor iyo waxa jiray marka sarrada borbor iyo waxa yeelatay ee waxa waa in laba jafo wiki hal maalin waxa waa tir soma hadii kale waxa waa iidan on boore noqonaysaa waxa waa tan qaxootig boorkii soo dhamaadmo arro ema hele sagashanka nadiif gurmu ku ahanaayo ya marka tir tala tirtira iidan boorkii wax dhaan laga tirtira saxadii udkiyaato iidan ku weynaadan qaraal noqdo xogaa hirgabirka waxba ahaayo saasan aan dream weya hirgabin usoo hayaan dream weyaan fahantin. Marka asxaabteyda aduu codkii waaweyn iyo xabxab arkaysiin qaraalo noqda fahantin ya waxaa waad guriga iskaaga jinuuna iqraalo noqda joodarga culus yahay bismi dhawar shaqa kaw uu ikallaha ku dhah bisinka ha maxalii rumixna joodarti su adag yaanaab ka yaabe hadda waa kaas joodarigi meeshiisan ku celiy iga tagaa dhahay adiga waab idise oofaab igilse bisinka kunoqa meeshaada ama ku qaadi kariye bisinka ya wallahi bila anaa yaaba dasu culusi anaa ka yaabe joodari khafiifa umaliya dhaylabut halkaas bab kusii asaab ila boodi tan ku dhahay ya aad ku ridinaa islaale dhaa aan ila boodi ina ila boodi darta aad yan ku boodin bisink aashar hadda soo googlnay mafahantin masaa mafahantin ma fahmin sabtiida aan jeclahay aan xiisatihiin mafahantin mafahantin anoo ma dhaa fikir walaalyaalo mafahantin wax lagu dhaafo ya isoo raadiye oo iskaaga bedelo ma fahantin wax ma fahantin eberka dhigo maxaa waaye asxaabtiida waa mahadsantihiin sidaa ii garab istaagantihiin oo iigu sheer garaysiin oo iilay garaysiin oo ii subscribe garaynaysiin oo ku mahadsantihiin intaan iinka badan inaan garsiisiin hore noo sii wadiin arabaa ma fahantin hore leh gadaal maya hore inoo wada hore leh bis gadaalna imaano ma rabo gadaalna usoo laabano ma rabo horena usocono ou meel sare agaarna rabaan fahanti ya meel sare inaan gaarna rabaa idinkaana hee igaarsiin gar ilaahay kusukuu idinkaa wax idinku ahay mafahantin haddoo iska xaaq waa googley sarshti guriga iska xaaqaan fahanti guriga boor walaalyaalo meeshaana ku dhaa maanta gurita hagaajista usubixi boorkii sidiisa leebaa meesha hadan ka bilaabe waxaa umalaysa waxaan ku dhahay in lagu dhaha in qolngungasu hagaajistadan carada lagu sii celinaa lee umalaysa maanta hagaajisa ku dhahay subix hadda kalabta hagaajisa habeenkii xoogaa boor ma lahan subixii sidiisa ama dhigi karta maanta waa waa xaqaale waa dhaafaad yaa tirtirtid le waa mafahantin xaalad qaxootiga waaye mafahantin malanshaala waa laga baxaa soo maaha ya
markaad waa iska xaaquuya, hoos xitaana sambuura qabaa. Sambuur aday ku taalaa dhammaantin fahamte, sambuur aday ku taalaa gurigan. Saama lagu dhaafi karo, saama lagu dayi karo, indhaama loo dhamee karo, indhaama laga leexi karo. Maanta xaba in la hagaajiyo sambuur imaa laheede, iska dhaafi laheede, aday ku taalaa. Aan dhibka qaba waxaa ah haddii aad sanka xirto oo sanka aad daboolo, neefta inay u dhegeyso aan maleya. Sanka haddii aad xirto hoolmaba qaban karaa ani. Sankaas inaad furo oo hawo aad qaato lee jirto, naqaskana way u dhegaya aan maleya. Marka gurdu zaid boor boor zaid uu maanta dhaco oo kale, maxaa sameeyaa? Ma xaaqo markaas oo kale. Boorku zaid yahay, carada zaid tahay, maxaa qaayi? Maxaa soo qaadan karaa tirtiraha, carada ku tirtiraa, kadib waxaa qaala. Lakin maanta boor zaid ma jiro. Solar aad aanu saaran, kaas batterigii waa boorboor waxbu leeyahay. Nalkaa yaa iskugu damin, hooy gabaree joog, hooy gabaree joog. Day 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 day, arma joogtido. Soo joog nigila waa soo jiifaa laga helaaya. Inaas ka fadhan asxaabteyda, muxuu ahaay marka saas yeelaa had. Laakiin boor zaid ma lahan, xoogaa yar le waayo. Samboorkan waxaa jira mar oo zaid ku kacsan yahay fan ad xoogaa corona, laakiin waa hiinisaa ma fahantin. Marka asxaabteyda, walahi bilaay geed samboor ahaan ku dhahay bilaay dad ku dhihi asxaabi wax samboor qaba haddii ay joogaan meeshan, ha ii soo qaran kulamida aha. Imisa aan kala yeelay qabo ayaabe samboorkan facadas iga reebi rabaaya. Yaa marka asxaabteyda, kow iyo kun jeer aamahadsantihiin fahantin. Hadda guriga iska tirtireenaa, maxaa waaye diracan oo nusyaar digaa labato gaabina badan nasaar. Yaa mar salaadkan gaaban maxaa waaye aan leh far, aan la iska soo qaban wey far, maxaa waaye far aan la iska soo qaban wey bee. Wah mar salaadkaas uweyn yaana ka yaabanaaba. Bismillah, maxaa laga rabo micnaha? Asadan hulufuluf sinka. Marka asxaabteyda ay shaqa qaftanaysaa maanta, walahi bilaahi shaqaas qabtaas idinaysa arkoysi inaa subscribe la'aan dhigtiin oo views la'aan dhigtiin oo like la'aan dhigtiin. Xaq miya asxaabteyda? Xaq maaha moho? Yaa xaq maaha inaa fiirsatiin waaye juhda lagu bixinayo videogan. Waa lasoo edit gareynaa, had cod salaas wax kadib aa saaruya. Markaa dukaday hurdi aan xadha bay bay hurdo noo haan dhahay han hurdo iska dhaaf mowido ono yiri isa iska dhaaf hurde si had igu soo noqon karta haada hurdi. Aan waa isdiini subixii saabta kul daa dukada ma uu kulaabtamo iska soo kaxaa quraxdeeda iyo xeega jii iska sistaa. Hurdo subax lagu noqonaya cajis cajis iyo waxaa la qaadaa halaaw. Waana halaabe hudhuw hudhuw waa halaabe. Hadda quraxdaga sugaydii hurdo iskaaga laabe saddex saac quraxda marka la qaara da babinuusaa dabka ma la rabo. Saadaad ku jaw soo dhaha ku dhacay xaadada intii qabowdaha iyada la soo xiriirta xaadada intii qabowdaha ah hoosha layska qabtaa ay dhihi jirta. Yaa xaadada intii qabowdaha ah hoosha layska qabtaa. Marka xaadada intii qabowdaha waa hoosha iska qabo, waxaad iska kala tuur waaw ka dhig quraxdaad qofki bixi rabo magaalada aadi rabo ha qaaday ha quraacdo. Yaa hadda luuqa oo durbiga ahay looma joodo maqe anturuyaa fahanteen. Marka asxaabteyda walaa waa mahadsantihiin, sa idinkugu mahad celiyo maba aqaanba adaadaa mahadsantihiin. Intaasiin ka badan idinka rajeynaa. Ilaahay ha idin dhaafo, ilaahay ha idin xafido, mar walba idin duxiyaa walaa maasha allah aad wanaagsana tihiin. Intaasiin ka badan aa idinka rajeynaa. Codkeyga dugaabayaana ka raali noqda fahanteen. Waa idinka raali gelinayaa
masha Allah, aad gurigaad ku tirtiraynaa fahamteen. Maanta rutiinkii intaan le waaye, guri hagaaji le waaye fahamteen. Marka subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta waxaa geyna meel sar na gaarsiiya ayeeyadii macaan iyo kusoo duxeeya inuu Ilaahay qabrigu u nuuriyo, inuu Ilaahay qabrigu u waasiyo qof walba ayeeyadii dhimata Allah u naxariisto. Qof walba hooyooyinka hooyo, qof walba hooyad dhimata Allah u naxariisto, aabbad qof qurinta Allah u naxariisto, qof walba qofkuu jeclaa, qof odoo dhinta Allah u naxariisto. Fahanteen, Ilaahay anaga gadaashood nama fidneeyo. Muxuu ahaa ii sheeg ayeeyadii macaan iigu soo duceeyay inuu Ilaahay qabrigeeda u nuuriyo, inuu jiro Ilaahay jannatul firdowsi Ilaahay ugu bishaareeyo. Fahanteen, ya maasha Allah, gabagabadii iyo gunaanadkii aan ku jirnaa maasha Allah, gurigeena saas noogu soo qurux badnaada, noogu hagaagay. Fahanteen, ya waa kaasaa maasha Allah, tabaarak Allah waaye. Qira idin rajeyna. Bye bye.